dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa gudaha u galay dalka Kenya waxaana heegan la galiyay ciidamada dalkaasi maxamed axmed maxmuud ayaa warkan faahfaahinaya warbaahinta Kenya ayaa wariyaynaysa in ugu yaraan 40 dagaalamay oo ka tirsan al-shabaab ay galeen dalka Kenya iyaga oo ka gudbay xuduudda Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay warkaana waxaa laga helay hay'adda sirdoonka Kenya kooxda ayaa la rumaysan yahay inay ku dhawmanayaan magaalada Lafey ee ismaamulka Mandera waxaana laga cabsii qabaa inay qaadaan weeraro argoosi ah oo daba socda sirgaal toddobaadkii hore looga dilay tuulo lagu magacaabo Dawaduba warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kooxdu ay doonayaan in hub looga furtay Dawaduba dib loogu soo celiyo 24 saac gudahood haddii kale ay caradooda kala duldhici doonaan bulshada deegaanka ayaa laga akhriyay warka sirdoonka Kenya laga helay warbaahinta Kenya oo warkan sheegaysa ayaa warbixinta sirdoonka waxa sidoo kale ay ka soo xiganeysaa in ciidanka amaanku ay hadda dadaal u galaan ay dadaal u galayaan sidii khatarta al-shabaab ay uga hortagi lahaayeen warbixinta sidoo kale waxa ay ka digtay in ciidamada amaanku ay yareystaan dagaalamayaasha al-shabaab awoodda ay halkaasi ku leeyihiin taliyaha booliska Mandera Charms Ole Kosiam ayaa waxa uu sheegay in ay warbixinta heleen kuna sababsan in al-shabaab ay aaga soo galeen waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay inay beegsanayaan gawaarida dadweynaha waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in maalmaha soo socda ay dadaal u gali doonaan sidii ay al-shabaab kaga hortagi lahaayeen wadooyinka isku xira Ceelwaaq iyo sidoo kale Mandera ayuu sheegay in ay ka mid tahay meelaha khatarta al-shabaabna ay ka soo korortay saraakiisheenu diyaar ayay u yihiin inay la socdaan xaqiijinta meelaha ay al-shabaab hadda soo galeen iyo in dib loo bilaabo ayuu yiri isu socodka gaadiidka Kaysam waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inay ka warqabaan qorshaha al-shabaab ee ah in ay doonayaan inay qaadaan weeraro xajmigoodu weyn yahay laakiin wuxuu yiri waan u diyaarsanahay diyaar ayaan idiinahay Kosiam ayaa hadalkan sheegay ciidamada amaanka ee Kenya ayaa lagu soo warramaya inay wadaan abaabul ay doonayaan inay uga hortagaan khatarta al-shabaab ee kasoo cusboonaatay deegaanada Mandera hoostaga waxaana arrintan ay imaanaysaa iyada oo maalmihii u dambeeyay dowladda Kenya ay joojisay gaadiidka rakaabka qaada ee isaga socdaala Mandera iyo Nairobi magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga masaafurinayaa dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii uu amar ka soo baxay maamulkaasi Cali Ibrahim Abdullah ayaa warkan faahfaahinaya war ay heshay keenan ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu amar ku bixiyay shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay si degdeg ah u baxaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud magaalooyinka lagu amray inay ka baxaan dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Gurceel iyo Dhuusamareeb saraakiil ka tirsan madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa keenu sheegay in amarkan uu ka soo baxay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaana dadkan lagu amray in muddo laba cisha ay isaga baxaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo dhammaantooda ka wada tirsan gobolka Galgaduud sababta ugu weyn ee Galmudug dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed deegaanadeeda kaga saareyso ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay sheegeen in ninkii dhawaan isku qarxi rabay munaasabad ka dhacaysay magaalada Gurceel uu ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay shalay kulan ay la qaateen saraakiisha nabad sugidda ee maamulka Galmudug waxaana ganacsatada lagu amray inay ka baxaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb go'aankan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa shacabka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantahay Cali. Puntland ayaa deegaanadeeda ka cirisay saraakiil ajaanib ah oo u shaqeynaya hay'ad caalami ah. Cumar Maxamed Soomaan ayaa warkan faahfaahinaya. Saraakiishan ayaa u kala shaqeynayay hay'adaha World Vision International iyo Relief International waxaana ciirintooda la sheegayay salka ku hayso arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo sharciyada deegaanka way jibiyeen sida madaxtooyada magaalada Garoowe ay ku eedeysay Napoleon Pierre oo ah madaxa howlgalka ahna madaxa ugu sarreeya xafiiska Puntland ee hay'adda World Vision ayaa laga ciiriyay Puntland kadib markii musuqmaasuq iyo wax isdawamarin baahsan uu la sheegay in sarkaalka uu ku kacay arintan ayaa maamulka Puntland waxa uu sheegay in muddo ay soo isato taraysay waxana ugu dambeyntii madaxtooyada ay fargelisay arrimahaasi kadib markii la sheegay inay cadaatay in sarkaalkaasi uu musuqmaasuqay qayb badan oo kamida shaqaalaysiinta iyo hannaanka wax qaybsiga deegaanada maamulka Puntland
نيلسون او اكو حيجنكا مدحا هولغالكا اهي ادر ليف انترناشنال ايا اسنا لغا عيريه ديگانا دا بنتلان وحانا هالكاسي لوغا ساري ورقد كاسو بعده هي ادى سعودالكا اي جنسية دا دولادا فدرالكا حفيز كيدا مقالان دا قروي وحانا ورقد دا اي كوكو تنتي ان سركال كاسي او اسكا ان بتري سيدا لاشتغي سروع دا ديگانا دا بنتلان سيدا رنقصد دا اي اقلانشيا شاكو اي او كوچو غي ديگانا دا بنتلان سركال كان كشقين يهي أدى والفيشن أيها الشاقي إنو كدعى شرعيه أو كتشو غي ديگانا دا بنتلان إسلامر كان الله الشاقي دور جار إنو سوء عسبوني سيستو وحانا الشاقي إنو إسكا إن تري عسبونين تشرعيه أو كتشو غي بنتلان تاسو صوبتي إن سدح جار أو ديگنين أو لسيه أو ديدي إن مدحتو يدا مكالا دا قروة أي كعيريسو ديگانا دا سيه ما أهان مركي يقول ريسيه سيدان أو كلا ورقان قرالة أو كسو بحدا مدحتو يدا مكالا دا قروة لوغا عيريو ديگانا دا سي قار كميدا دادك أجانيب تاه إيكا شاقية هي أداها عالميك أه إيكا هولغالا ديگانا دا بنتلان إذا ماذا جبوتي أيا أضيالي دلن يروكو حرحري قده حدق ماذا جلالقسي قبل كهيران يونيس دوران علي أيا وركن فافاهين أيا إذا ماذا أميسون غيبتو دلك جبوتي كسوغن مقالة جلالقسي قبل كهيران أيا وحمالين تيا فرادو حيران دادسكو قجرا أضيال دقمي ديو دلن يرو كواو كمي دها دادك دق ماذا جلالقسي قبشار دادكان شعب كاي غبتين إذا ماذا جبوتي أيا وحا أي تيميد كدب قلن كيدن بي مالين تي سبتيغا حيد عيدا مدى جبوتي ادى غالما يالكتر شباب اي كلاب كل من ويرق دبقال اه حلبان عبدالاديف محمود حاجي عبدي او كمي دا حلبان ادى مامرك هير شبيل لي ديغان احانا لغسو دورتا ديغ مدى جلالاقسي او لحا لي دا عدا اكل مية ايا وحا او شيغين داد كان ايهين كوا شعب اه مالين تي افران اي كوحير ايهين كنتين ركو يالا سلق عيدا مدى جبوتي كل ايهين جلالاقسي وحونا انت الرعي حلبانكا اني لحريدين سلاكيشو جبوتي اي جلالاقسي بلس اي ديدين اني دايان داد كان شعب كاهي وحيران وغال معانا وحاجرو لباتو ومال معان جرتي وصيحو سينا نوحا ليو وانسود ديو مامولكي يو عيدا مادي جبوتي لنكا حيث ان نوال هلي مانتنا نتيجو حموكو صوتا ما تتاسو اه لباتو مال لويت قد عدي كدب والغلا اي سميان دب سمكدونا او نوضونا يو دب عدي قبيرتو دي جوغو وغلا مغالدنا لغاية قانو دقمدنا عانكا وشيغيات البلدك يو نوضونا دي او سمكدونا دي احا دبكي ايقون دبكي كلا قولين ايضا مكالو صوماليانا انا وذنين dad wax alla wixii meesha jidka maray iyo wixii beertooda jooga ayagoo roobdoonayo degmadana waad wixii kartaa ayagoo roobdoontooda iyo beerooda isku dhex jooga inay soo xirteen muddo saddex asha darada la xiray caawada saddexaad waa caawada ay ku hoyanayaan container ilaa 7 ilaa 8 ay u dhaxeysa maya dadkii adiga kulli dhamaantood nabadoona 52 laa wiil oo aabood xitaa isoo wac tuulo ka yimaaday ayaa kamid shalay gadaal laga qabtay inta kalena meel bay ka qabteen oo qolada mashaaciibada ninka dadku u weyn oo magaalada laga yaqaan kamid yihiin ee nabadoonada kamid yihiin kuwaas ayagoo samadoonaya meeshooda ugu tageen oo ka qabteen maalintii sabtiga ahayd ee aan soo dhaafnay gelinkii dambe ayaa dagaalamayaal ka tirsan shabaab ayaa waxay weerar dabagal ah ku qaadeen ciidamada Djibouti iyagoo mariyay buundada Jalalaqsi waxayna shabaab ay sheegeen in ay ka dileen ciidamada Djibouti 13 askari balse dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay inay arkeen 6 askari oo Djiboutiyan ah dhaawacna uu ka soo gaaray dagaalkii shabaab ay ku qaadeen ciidamada wixii maalinta ka dambeeyay ciidamada Djibouti waxay bilaabeen inay qaqabtaan dadka shacabka ahaa ee deganaa halka lagu weeraray ugana shakiin inay wax ku ogaayeen weerarka sidoo kale waxa xusid mudan in ciidamada dalka Djibouti ee jooga degmada Jalalaqsi ay san ka hadlin wali weerarkii lagu qaaday Soomaaliland ayaa ka hadashay ciidamada joogay gobolka Sanaag oo ku biiray dhanka ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolkaasi Sanaag Umar Maxamed Soomaan markale warkan hayno faahfaahiyo gobolka Sanaag oo kamida gobolada ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Soomaaliland ayaa wararka laga helay waxa ay sheegayaan in jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka Soomaaliland ay u soo talatay dhanka maamulka Puntland kadib markii jabhada maalmahan tobabara ay ku qaadanaysay deegaanka lagu magacaabo Garabcad oo ka tirsan degmada Cilafweyn ee gobolka Sanaag dadka deegaanka magaalada Xingalool ayaa laga soo xigtay in jabhada hubaysan oo taageersan Boqorbuur Madow ay haatan ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xingalool kadib markii ay ogolaansho ka heleen odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta Puntland ee degmadaasi ku sugan gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Soomaaliland Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada jabhada
ee ka soo talaabay dhanka Soomaaliland isla markaana ku sugan dhinaca deegaanka maamulka Puntland horto ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin waxa jiray ciidan yar oo meel ila garab cadagalan jiray oo loodan jiray waxa lahaa buur madow ciidankaas markii aanu garab cadag anagaygan baaba la soo dhay ciidanka tagay waxba ugu maanaan tagin imigaas waxa la sheegayaa dhowr baabuur oo la leeyay ninkaas lahaado xagga iyo budlaan bay ku xeen manay tagin budlaane meel isla gobolka sanaagaho in gool ka sokeysa ayaa intaan noogaan degan yihiin waxa laakiin kalo ciidano meel ku urursano jiraa ma jiraan kaana insha Allah waa la qarmayn doonaa tii san ku tala jiro anagu wali de shaahid u bixayni ma oran ciidankaas meel ay ku urursan iyo tagin ka maarag laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray markaan tagnayna ugu maanaan tagin way ka bixeen baana leeyay imkana halkaas lagu sheegaya marka wuxuu jiraaba dac ka hor iman doona insha Allah jabhada hubaysan ay ka soo baxday Soomaaliland ayaa sida la sheegay doonaysa inay dagaal ku qaado ciidamada Soomaaliland ee ku sugan gobolkaasi balse wali lama xaqiijin in ay ku biireen jabhadii iyaga ka horeysay ee Colonel Are oo dagaal kale soo horjeeda maamulka Soomaaliland waa mahadsantaa Umar warka subaxayda cada kulmi ayaa dhageysanaysa nurkii dibadda aad maqli doontaan hasa ahatee